الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعنا ونكسن ذا وضيال كن سودوا ذا برامج كي تدوات كي تجي سومان نيوز تي في وين ذك جاي معنا يا حرنت الحياة تي في جو كل هاي مقالة مقدشو قضى بضات كدا ودون تانا وحى كم إذا قرح قصار سوق جرت دمشي داوع جستي تدوات كي تجي وحو كدا عم مقالة مقدشو قرح حاسي أنت ولا كا قصارها وجستي iyo sidoo kale warbaahinta cid la hadashay barnaamijka ayad ku daawo doontaan qodobada kale ee aad ku daawo doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa todobaadkii tagay waxaa lagu wareejiyay gawaarin noocyadoodu ay kala duwan yihiin cid ku wareejisay noocyada ay ahaayeen barnaamijka intaba barnaamijka ayad ku daawo doontaan sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada aad ku daawo doontaan daawadayaal barnaamijka todobaadkii tagay ee Somali News kulan todobaadkii tagay magaalada Muqdisho ee ku yeesheen baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2017 qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal barnaamijka todobaadkii tagay ee Somali News oo idiin tabinaysa aniga Farxiin Maxamuud Yuusuf waana mar kale barnaamijkii todobaadkii tagay ee Somali News waana wanaagsan daawadayaal qodobku ugu horeeyay ee imikana idin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay maamulka gobolka Banaadir ayaa todobaadkii tagay waxa lagu wareejiyay gawaarin noocyadoodu ay kala duwan yihiin ayadoona ay ku wareejiyeen hay'adda bisha cas ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga ra'iisul wasaare ku xigeenka dalkaasi Turkiga ayaa ka warbixiyay gawaarida noocyada ay yihiin SİKA Türk İstimi Koordinasyon Ajansı Başkanımız Serdar Çam Bey ve AFAD Daire Başkanımız Cengiz Bey ile beraber. Bugün Mısır bir gün için buradayız aslında. Hem Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın Somalili kardeşlerine selamlarını hem Başbakanımız Binali Yıldırım Bey'in Somali'den Somali Başbakanı'ndan acil yardım ihtiyacı içeren mesajına küçük bir karşılık olsun, başlangıç olsun diye buraya geldik. İstanbul dadka socda waxa kale oo ka mid ah bisha cas ee Turkiga madaxa bisha cas ee Turkiga madaxa tika ee heeyada iyo sidoo kale madaxa ee hay'adda gargaarka degdega inta maanta booqashadeena waxay ka timid amar noogu yimid dhanka madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdoğan sidoo kale ra'iisul wasaaraha Turkiga Bin Ali oo ahaa in Soomaaliya baanu ku soo jeedino. Aynı zamanda bugün biz TİKA'nın, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı'nın Somali'nin ulaşım altyapısına gerçekten önemli bir katkı verecek olan asfalt pilentini, asfalt klişerlerini, yükleme, boşaltma araçlarını, pilentini, çok büyük kapasiteli bunlar. Yine bugün devrediyoruz. sidoo kale ra'iisul wasaare ku xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu mahadceliyay dowladda Turkiga ee sida wanaagsan ee had iyo jeer ay ugu garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale xiriirka caalamiga ah ee ka wada dhexeeya dadan uga faa'iideysto inaan halkan uga mahadceliyo dowladda Turkiga iyo xukuumadaadaba kaalmada ballaaran ee maanta ku wareejinaysaan dowladda maamulka gobolka Banaadir oo wax weyn ka tari doonta bilicda magaalada iyo in si fiican looga shaqeeyo magaalada waanan aad baanan kuugu hambalyeynayaa.
baştan yapılmasını önerilen çalışmalarını yapan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tabii ki birazdan teslim edeceğimiz makinelere Mogadişu'nun güzelleşmesi, yollarımızın gerçekten maamulka gobolka Shabeelaha Hoose ayaa ka warbixiyay qaabkii ay u soo badbaadiyeen wariyaha Hanada Cali Guuleed oo toddobaadkii tagay lagu afduubtay guddoleedka magaalada Muqdisho iyadoona ay afduubteen kooxo aan la garanayn heebtooda. Guddoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulkaasi oo arrintaasi ka warbixinayana waxa uu yiri: labo iyo tobankii iyo rubi agoonnimo ayaa waxaa ila soo xiriiray anigoo ah guddoomiye arrimaha bulshada degmada Aasgooye idaacadda layaada goobjoog oo aan wada shaqaynaynay wada shaqayn xooggan ay kala dhaxayso maamulka gobolka Shabeelaha Hoose wariye ka mid ah la yihahda Maxamed Goobjoog la yihahdo ayaa ila soo xiriiray iina sheegay in wariye ka mid ah wariyaasha goobjoog Shabeelaha afduubtay isla markaana uu la soo xiriiray asiga oo fakaday ka fakaday calaawadii afduubatay ka fakaday oo la soo xiriiray idaacadda wariyahaas aan garanayn isla markaas goobta uu ku sugan yahay aan garanaynin intaa marka uu soo gaarsiiyey kabacdi ayaan waxaan sameeyey baadidoon eridi la iigu tilmaamay ayaan baadidoon ka sameeyey waxaana ilaahay la kulmiyey in aan helo dad gacanta ku haya oo iyaguna baqaya meel degmada u jirta ilaa iyo 5 kilomitir degmada afkii ugu jirta ilaahay baa mahad iska leh hadda anaga waxaa noola doortay inaan shacabka aan maanta nafteena u biimayno waan u biimayey isla markaas goobtii marka aan kula kulmay ninkii oo silsilad ku xiran oo aad u dhufaysan oo hadli karin waxaan wacday taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed ee degmada Afgooye saldhigga booliiska degmada Afgooye ayaan wacay waxaan la xiriiray guddoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose waxaan la xiriiray guddoomiyaha degmada Afgooye oo taleefankiisii uu ii bixi waayey kadib markii aan helay guddoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeelaha Hoose waxaa ii fududaatay in aan maarata sidaa aan ku wada xiriirno kuna wada shaqeyno aana dhammaan sidaas tala wada jira kusoo gaarsiino taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed inaan sidaa kusoo gaarsiino iyadoo uu madaadiinayo guddoomiyaha gobolka taliyaha ciidanka qaybta booliiska gobolka Shabeelaha Hoose taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye sidaas ayaan kusoo gaarsiinay hanad oo aad ujeedaan dhibaatada ka muuqata hadda anaga waajibaadka noo yilaadi aana maamulka gobolka Shabeelaha Hoose heer degmo heer gobol halkan ayuu nooga eg yahay marka biidin illahi tacaala insha allah haddana waxaan kusii wareji doonaa hadii allah wada raali ka noqdo guddoomiyeyga gobolka oo aad iyo aad uga qayb qaatay arrimahan una dhiirigeliyey in aan meel kasta arrintaas ay ila gasho aan la galo inu dhiirigeliyey aad u mahadsan yahay meel aana weli tegin oo aana weliga tegin oo ka baqa jira ayaan saa ka tegin ayadoo guddoomiyeygu amriga uu leeyahay soo ma naga kartid oo uu leeyahay ilaahayna waxa uu ii sakhiray inaan welihiina isagoo maaragtay nool aan maaragtay aan soo badbaadiyo aniguna aan ka soo badbaado ilaahay baan na soo badbaadiyo dhammaantaynaba waxaa weye dowladda waa kala dambayn haddii aan maanta dhihi lahaa guddoomiye meesha ka geli karo haadna inuu soo badbaadin ayaa dhici karta ilaahay xukunkiisa waxba ku ahaanayaan aniguna anigoo qaatay awaamiirta guddoomiyaha gobolka waxaan go'aansaday ilaahay baa wax dila inaan aniguna walaalkayga sidii aan ku soo badbaadi lahay aan maaragtay wax walba u huro ilaahayna waa igu sharfay waana igu soo karaamiyey waana keenay waxaana kusoo wareejiyey guddoomiyaha gobolka hadda sida aad ujeedin maada ujeedin waa nin aad uli qabo haddana waxaan ku wareejinayaa insha allah wixii aan wixii dhamaystira guddoomiyeyga gobolka oo aad iyo aad arrintaas u qiirooday dhiirigelinayaan cadeyna iga siiyey ilaa saaka amar idin dhigay hadba inuu amar siiyo ma moodaba marba marka dambaysa wuxuu leeyay sooga noqon kartid amba soo dhiba amba keen wariyihi haa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa toddobaadkii tagay wuxuu ka qayb galay munaasabadu xilka kula wareegaya wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa waxa uu tilmaamay in wixii haatan ka dambeeya uu bilowday dagaalkii ka dhanka ahaa musuqmaasuqii baahsanaa ee hareeyay soomaaliya marka maanta inaan halkan isugu nimaadno wasiir shaqo wanaagsan dalka u soo qabtay inuu xilka ku wareejiyo wasiir kale annagoo kulligeen markhaati ka ah waxay tusaale ka tahay dalku inuu horumar gaaray waa muhiim markay taas horta inaan niyadda ku hayno oo aanu xil wareejiska loo arkin
qof baa xil laga qaaday qofna waa loo dhiibay waxay ka mid tahay astaamaha dalkeenu uu ku sugan yahay oo ah in horumar la taaban karo lagu tallaabsaday haddii aad aragteen xafladdii xil wareejinta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waxaa labada dhinac ka taagnaa labadii madaxweyne oo ka horreysay in dalka soomaaliya uu soo gaaray heer noocaas ah waa wax lagu diirsado inta badan waxaan ka hadalnaa waxyaabaha aan si wanaagsan u dhaceen oo aan wanaagsanayn laakiin marka aad cabirtid oo aad halkaas ka eegtid waxaad arkaysaa in waddanka ay yididiile ka muuqato marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda hore u sii joogtay oo soo qabanqaabisay xafladdan aada u quruxda badan ka shaqeeyey suurtageliyey inaan maanta isugu nimaadno dhismahan ay wasaaraddu leedahay oo bannaanka markaad taagan tahay aad ka arki kartid in meeshu ay horumari ka muuqato waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa marka madaxdii hore ee kasoo shaqaysay iyo shaqaalaha wasaaradda oo shaqo wanaagsan soo qabtay kulligiin horta waa idiin mahad celinayaa oo shaqadii aad soo qabateen tan labaad waxaan leeyahay madaxda cusub ama wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka wasiira dowlaha waa inaad ka fikirtaan dadkii idinka horreeyey siday u shaqayn jireen ama marxalada ay ku shaqayn jireen iyo maanta meesha aan joogno inayna soo gaarsiiyeen meel aan tallaabada hore uga sii qaadi karno xafladdan xil wareejinta ah waa xafladdii ugu horreysay oo xil wareejinaha oo xukuumadda la dhisay hadda ay xil kula wareegto sida aan fahamsanahayna wasaaraddani waa wasaaradda ugu horreysa oo xil wareejisa waana ku ammaanantihiin laakiin waxaan u imid maantay mahadcelinta ka sokow inaan idinla dardaarmo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha shaqada la wareegay waxaan kula dardaarmayaa inay ogaadaan hadafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkani inuu ku salaysan yahay nidaam cusub oo loogu yeero isla xisaabtan dhab ah waxaa laidinku aaminay xoolaha dalka waxaa laidinku aaminay canshuur ay u soo dhiideen dad soomaaliyeed waxaa laidinka rabaa inaad u maaraysaan sida ugu wanaagsan oo wax loo maarayn karo waxaa laidinku aaminay wixii ahaa iftiinkii ama astaantii dalkeenna shaqaalaha wasaaradda waxaan ku ammaanayaa shaqada ay dalka u soo qabteen waxaan xasuusinayaa laakiin hadda in la soo gaaray waqtigii laisla xisaabtami lahaa ma aqbali doono hal shilin oo ay leedahay dowladda soomaaliyeed inuu macno darro ku baxo ma ahan inaan dacwo idiin qabno ama aan khalad fahamsannahay laakiin waxaa muhiima waddankani inuu isku filnaado si aan isugu filnaano marka tallaabada ugu horreysa aan qaadi doonno waxay tahay waxa yaroo na soo galo horta inaan u maarayno sida ugu wanaagsan oo loo maarayn karo ammaanada yaroo naloo dhiibo marka ugu horreysa inaan ammaanadaas u ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo waxaan madaxda cusub ka rajaynayaa inaanay shaqadoodu noqon ammaanada yaroo lahaayo sida dadka loogu qaybin lahaa laakiin shaqadoodu inay ahaato sidii loo kordhin lahaa dakhliga soo gala wasaaradda ama dalka soo gala sidii dib loogu eegi lahaa nidaamka wax loo ururiyo sidii dib loogu eegi lahaa sida cid walba oo soomaaliyeed ay u bixin lahayd canshuur laakiin cidna kuma qancayso inay canshuur bixiso haddii aanay aaminka ku qabin cidda canshuurta loo dhiibayo waa inaan kasbannaa marka hore marka in shacabka soomaaliyeed iyo ganacsada soomaaliyeed iyo cid walba ay niyadoodu ku san tahay inayna siiyaan canshuur nidaamkaas ay bilaabeen walaalihiin idinka horreeyey oo shaqo aad u wanaagsan soo qabtay wasiirkii iyo wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenadii hore u joogay
idinka ayaa laydinka rabaa inaad dardar gelisaan haddii ilaahay iraado. Sidaad la socotaan, aniga iyo madaxweynuhuba waxaan ballan qaadnay in la dagaalanka musuqmaasuqu uu yahay tallaabada ugu horeysa oon qaadi doono, in musuqmaasuqu uu yahay cudurka ugu xun oo ku dhici kara nidaam dowladeed. Meeluu musuqmaasuq ka jiro, horumar ma gaari karto. Meeluu musuqmaasuq ka jiro, nabadgelyo ma imaan karto. Meeluu musuqmaasuq ka jiro, isku kalsooniyo ma imaan karto. Meeluu musuqmaasuq ka jirana, Ilaahay ka cabsigu wuu ku yaryahay. Wasaaradda Maaliyadda oo astaan u ah dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyagu inay noqdaan dadkii tusaalaha noo noqon lahaa marka la yidhaahdo la dagaalanka musuqmaasuqa. In laga hadlo musuqmaasuqa ceeb ma ahan, in laga hadlo wax laga qaban waayo ceeba. In aan bixin weyno mushaarka ciidamada iyadoo kharash lasoo ururiyo, in aan bixin weyno mushaarka dadka xanuunsan ama dadka howlgabka shaqada ka ah, in aan bixin weyno shaqaalaha wasaaraddan mushaarkeeda ama xildhibaanada mushaarkooda, sababtoo ah waxaana soo gala ayaan si wanaagsan u maarayn weynay. Adduunyadana way xun tahay, Ilaahayna wuu nagula xisaabtamaya. Wasiir Bayle, waxaan u sheegayaa kusoo dhowow shaqadan, laakiin waxaan kuu sheegayaa shilin walba oo soo galay in lagula xisaabtami doono. Waa ogtihiin sida ra-iisul wasaaruhu ula wareegay shaqada, in shilin walba oo halkan laga saaro maalmahan annagu aan mas-uul ka nahay. Mas-uuliyaddaas waxaan u samaynay waa ammaane shacabka Soomaaliyeed ay noo dhiibeen. Waxaan aaminsanahay haddii aan ammaanadaas adkayno, in wax kaloo badanna la ku aamini doono. Haddii aan ammaanadaas adkayno, inay adduunyadu noo furi doonto albaabadeeda. Haddii aan ammaanadaas adkayno, in dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah ama shaqaysta ay iyagoo niyad wanaagsan bixin doonaan canshuurta, si canshuurta marka dadku ay u bixinayaan aan u kasbanno. Kow, waa inaan ammaanadaas ilaalinaa. Labo, waa inaan ku bixinaa meelba meeshii ka muhiimsan tahay. Dalkani wuxuu soo gaaray waqtigii uu tallaabo hore usii qaadi lahaa. Kulligeen marka dadkeena halkan fadhiya, waxaan haysanaa fursad aan uga mid noqono taariikhdaas. In aan wax ka bedelno wixii hore oo halkan jiray, waxaan idiin ballan qaadaynaa in xuquuqdiidii lala dhowri doono. Qof walba oo u shaqaysa dowladda waa in mushaarkeeda la siiyaa bil walba. Qof walba oo dowladda u shaqaysa oo mushaar la siiyana waa inay dowladda u shaqaysaa. Macnaheedu waxay tahay, haddaad dowladda u shaqaysa, dowladdaad u shaqaysaa. Haddaad dowladda u shaqaysidna, mushaar baad xaq u leedahay. Inta ka dhexaysa waa nidaam khalada. Qalbi wanaagaas cusub ayaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ku shaqaysaan. Cid walba oo idhegeysanaysa oo Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego, idinkuna waa inaad aamintaan xukuumaddiinna iyo dowladdiinna. Waa inaad aqbashaan in dalka isbeddel uu ka dhacay. Waa inaad taageertaan madaxdiinna. Waa in runtaan isu sheegi karno. Haddii Wasiir Bayle uu shaqadiisa u gudan waayey sida loogu talagalay, waa inay jirtaa meel looga dacwoon karo. Haddii ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa gudan waayena, waa inay jirtaa meel looga dacwoon karo.
وإن لأغادا وزيركا يرزل زارها يمدحوينه با وشقاله وشقيا شعبك الصوماليين شعبك الصوماليين نوين يأغادا نقفك كو شقيين اتشغدك عيرين كرتين هدي واجب كيسك سوى بحواي شقاله النقبصدا شقالها وزارده كود دالة شقدينا تاغيرا عاوية وزير كينا هكا أقبلنين عدالة درو إساقونا يانو دين كا أقبلن شقا حمو وحان مركا عطانا يا مادام مانتا يتهاي مالنتي و لو ريغي وزير بيلة شقديسة iyo wasiirada la shaqeyn doona inaan ka sugeyno qorshe cusub waagaag daawadayaal wili waxa daawaneysan barnaamijkii todobaadkii tagay Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV ga ku leeyahay magaalada Muqdisho qarax qasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa waxa todobaadkii tagay ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoona oo qaraxaasi sababay baawr waxyaabaha qarax laga soo buuxiyay afayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdi Fitaac Umar Xalane ayaa warbaahinta ugu warbixiyay qasaarihii ka dhashay qaraxaasi qarax wuxuu ka dhacay kasoo horjeedka wasaaradda sportiga maqaayadda la fadhiisto ka dhacay ku dhawaad 7 qof aad dhimatay dhaawacna waa jira gaari saarufaayo ahaa gaarigo marka goob dadku iska qaxwayaan masaakiinta oo maqaayadaha shacabka ayuu qarax ka dhacay intii dhimataalaha u naxariisto oo rag dhalinyaraha iyo odayaal maqaayadda fadhiyay marka markii la soo un baaritaanka la soo afmeero ayuu baan idin la wadaagayna toddoba weeye dhimashadu dhaawacana dawa un la qaaday military rasmiya kama hayo ilaahayna ha u naxariisto intii dhimatay gaariga meesha la dhigay ninkii wadayna dee markuu gaariga meesha dhigay ka tagay marka aad baan uga xunnahay dee qasaaraha shacabka gaaray ilaahay dowlad mana dee waxaan rajaynaynaa in cadawgaas umada ku soo duulay la iska qabto oo meel looga soo wada jeesto insha Allah ilaahay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay todobaadkii tagay ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2017 ee wasaaradda maaliyadda wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu soo bandhigay miisaaniyadda sanadka 2017 ee wasaaradda maaliyadda wasiirka miisaaniyadii sagaalka oo ka bilaabatay rekordeedii dhammaan sanadka sanadkan dhaafkiisa maanta aan tahay soo bandhigtay waxa weeye sida dhulku waa aan u sheegayo in
soma magaalada muqdisho ayaa waxa looga hadlay arrimaha Soomaaliya gaar ahaan qaxootiga ayadoo dadka qaxootiga loo qorsheeyay lacag aad u fara badan waxana ka qayb galay shirkaasi mas'uuliyiin ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedada dalka haatan ka jira ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale qaramada madoobe wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Cali Sheekh Maxamed oo warbaahinta la hadlay markuu soo gabagabeeyay shirkaasi ayaa waxa uu tilmaamay in aysan dhici doonin in dadka qaxootiga ah si qasab ah loogu soo celiyo gudaha dalka socdaanba waxa la furayna shir ay EU de aanu hoggaaminayso ay ku baaqday in wadanka Soomaaliya u deeqayso 100 million oo baan oo loogu talgalay runtii in wax loogu qabto arrimaha qaxootiga soo noqonaayo iyo dadka ku barakacay dalka gudhiisa sidaad la socotaanba wadankeena wuxuu soo maray dagaal sokeeye oo sababay dadkeena in wadankii ka cararaan qaarna ay degmooyinkii ama deegaanadii ay degnaayeen ka soo qaxaan ay degmooyin kale yani ku barakacaan oo runtii aan aad ugu dhibaataysan yihiin dadaal dheeraad kadib yani waxaa la go'aansaday in qaxootiga dib loo soo celiyo gaar ahaan yani kuwa hadda Kenya iyo Yemen dib loo soo celiyo runtii waxaa muhiimad leh oo aad yani dawladda Soomaaliya iyo shacabka yani mahad ballaaran u jeedinayaan dalkaasi marti geli qaxootiga Soomaaliyeed runtii haddana loo baahan loo soo celiyo dalka markay soo noqdaan si aad dareemaysiin qofka uu ka maqnaa deegaankiisa wuxuu u baahan yahay waxyaabaha qof binaadam u baahan yahay oo nolosha haddii tahay caafimaad haddii tahay waxbarasho haddii tahay yani in qana deegaankiisa yani loogu abuuro shaqooyin loogu abuuro runtii arrimahaas ayaa muddooyinka milowday haddana waxaan rajaynaynaa yani inshaana mashruucan maanta lagu dhawaaqay inuu wax weyn ka taro arrimahaas aan sheegay oo barakacayaasha iyo qaxootiga soo noqonaayo runtii yani waa wax weyn oo aada loogu farxo waxaan rajaynaynaa yani inuusan noqonin yani wax lagu dhawaaqay ay noqoto yani wax runtii la taaba geliya oo dadkan ay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaynaa haddii la idmo annaka dowlad ahaan runtii yani aad baan soo dhaweynay mashruucan waxaan yeelan doonaa ka dowlad ahaan yani in fulintii in taanay dhaqaalaha lagu yaboohay ma yahay aan dhaqaalo sida taanay loogu talgalay u gaaray dadkii loogu talgalay mise dhaqaalaha sheegasho waay oo meeshii rabaa la geysanaa waxaan rajaynayaa inuu san noqon doonin
يعني سيدي هوري بجري جرتي وحرجينا يا إنه إماده سل حسابتن إنه إماده يرجين هنا رنتي أننا يعني نقدونا إن عندنا هنا كشقينه ورجالها يدون دون وجه بهذا عن بتقانا سيدا هو في عن عندي استعمالنه إذا مركز عنده كويس سنة للحسابتهم عن لغة إيجاني أن سيدا يروان يعني كيالان تلاقو أن أولو دواعي مجرتو رنتي أني قحطيجا لما خص بكر إني حوك صنودان شيء على الصوت تامبا تنادي هراء وحالة أقلادي إيشيس أي ود جارين يعني هذا يو إن استيار يا دولة سومالي أيو تغنى دولة كينيا إن دتك فولنتري أيو صنودان أفك ما نخصب إن لوسو عليو ماها يعني نمبر جو أن مجرو لكن ترد نجم مكان أو غدنا كنا كم مكان أو قحطيا أو دولة نهاين آدي وترد بدينا رنتي يعني مش دن طول وكو سيجين إنك استوى يعني إكبت بعدين دبتوين كدل كجرة أي هلين وحبرش أي هلين عفمات أي هلين هذا يعني قفنا دل كيسة لو ما دام قفك دل كيسة لو ما دامه إن إسكت أصول نقدان يا هدي ولا هاد مالي لو هالشيء بحرجين نقف مكان لسوء اللي هو حامه مدلة نولشي وكويستي مش ودقنا مكهلة ودن كيس يا مهمة وقتي يعني قحطيا غاركود أرضي بجعت كذا بعده أو شقوين في عن هلين مركز أرضي جي مكهلة يا ودن كان يعني وحبرش هير هوس هير ده هير سر مهلا إلى هير جعل مهلا وإن لو قرنتي ريا عافي ما تبلو بهين إلا هلا مركز هيا بس قف بين أدنى وبهين هاي أيا لو بهين إن ودن كبيز لو سمي وحنا تجيني إن هاد إكسامبل لدات في رسان حمر وحقو سوق إنه واحد جيسا إن لمن أي دي بيزا هاي كي مادين يعني دلك ريبيس كلي كي مادين وإن مش هو دلجيا وحلو قبته دي وحلو قبناش إن مالك سقف بين أدنى كامل وهايو يعني طبعا صح ماها مانو ونكسنا قفل بقى إن ميرشيس الجيو وحلو قبته يعني نوشيس ميرس لو أبو رأي رجينا جلاد قيس بذا كين كين مادر وصمالي لكين طالما يخرم اللي بقوله في السنة يبغى لنا قاعد يعني محله سعيل نهدا محله خوني كل بقى انت انكل السعودي انا وهرين والو السعودي رنتي هول مركل قبنا لكن لما ليه كرو بتاتا ما وحل ما قبنين وحبال قبتي wixii dhimanna in la dhameystiro si hadab aad maqleysaan yani imtixaan in loo dhawaaqay $100 million arimaas xal wa qabanaayo ayaa hadda maqleysaan waxa muhiim ah in la helo yani imtixaan ay isla xisaabtan ayaa muhiim ah qaal badan ba markaas lagu yaboha waxa muhiim ah in la helo xisaabtan dawladdan way ka goon tahay isla xisaabtan runtii si aad la socoto wadankan dowlad waxa ka jirto dowlad goboleed ka jirto ee runtii yani isla xisaabtan haduu yimaado dowlad ka anta qays saato zero ugu dambeyntii waxa sheegtay in loo baahan yahay in la diyaariyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaryaha waxyaabaha xagga ku asan halka loo diyaariyo ma diyaarisan markaan in arrimahaasi ama ma diyaarisan yihiin oo ma ka helayaan Soomaaliya haddii la socoto si aad la socotaan ba hadda dowladdii hadda la dhisay haday yani xilka la wareegaysa horena waxba u diyaarsanaa ee hadaba yani waxay ka mid tahay mashruucan yani waxyaabaha muhiimka ah yani in loo diyaariyo dadkaas soo noqonaya ay ka mid tahay mashruucan ayuu ka mid yahay ee runtii dadaal badan waa jira oo lagu diyaarinayo runtii waxa aad ani maalmaan culays ku hayo dalkeen abaar far badan baan ayaa gacanta ku hayaa dib ku hayo marka ayadoo yani qaxootigaasi arimiisa lagu dhex jiro ayaa abaaran kasoo dhaxbaxeen runtii hadda focuska xoog leh waxa saaran abaaraha ayo mesh ka maqneen yani IDBs ka iyo qaxootigna in arimahooda aan si xoog leh loo qabto waa hagaag daawadiyal gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku sii siqeynaa qodobka ugu dambeeya imika idin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay kulan dadawadkii tagay ee ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha wasiirada ayaa waxa lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada booliska militaryga iyo hay'adana wasugida iyo sidoo kale abaandulaha ciidanka xoogga dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in waxyaabo fara badan ay ka qabato gudaha dalka ee waxaan rabaa inaan idin wadaago kow horta waxaan rabaa inaan kacsi shalay arrintii foosmada ahayd oo dhacday ee qaraxa ahaa oo ay ku dhafwaayeen lix qof dad badan ay ku dhaawacmeen runtii qaraxyadan waxay noqdeen wax soo noqnoqda oo aan dhammaan saas darteed yaa maanta waxaan u iclaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan
in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro xaaladan dagaalka aana aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya ee dagaalkan uu noqon doono dagaal haduu ilaahay yidhaahdo xaqa bacdamaa aan xaq ku soconno ilaahay inuu nala jir doono insha allah maxaa yeelay annagu waxaa naga go-an in ummadda soomaaliya badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda si qof walba uu noolol fiican u helo yaa naga go-an waxaa qeybaha kala duwan maxaan ku raahdaa amniga ciidamada qalabka sida qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qeyb ka qaataan nabadaynta runtii magaalada muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qeyb weyn ka qaataan maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa ay yimid taliyaal cusub hadday noqoto xooga ciidamada qalabka sida gaar ahaan xooga taliska maxaan ku rahdaa nabadsugidda iyo booliiska iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaalada si toos ugu soo celiyaan si noloshii ay normal ugu soo noqoto caruurta caruurahooda ay iskugu aadaan cid alla ciddii adduunka nooga imaanaysa noogu darsanaysana aysan marnaba xowl walin nabadgelyadooda waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah dhalinyarada runtii la waalay oo shabaabka ay maxaan ku lahaa ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinta diinteenna maxaan ku lahaa muqadaska ah inay noo soo noqdaan oo ay qeyb ka noqdaan horumarka dalka waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan dejinaynaa meel waxaan siinaynaa waxbarasho waxaan siinaynaa shaqooyin haddii si khalad loogu sheegay dalkan waa dalkoodii annaga waa caruurteenni weeye waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin aysan hantida dadkooda aysan burburin waxaanu ku baaqeynaa muddo lixdan cashaa inay cafis aan siinay ay loo yimaadaan gacmo furan aan ku soo dhaweyno hubka ay ummadooda ku laynayaan ay iska dhigaan shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay waajib wuxuu ka saaran yahay inaad nagala shaqaysaan sidii aad weligid baa aad ahaydeen sidii magaaladan ay ammaankeedu kusoo noqon lahaa oo aad noo sheegtaan meelaha dhibka ka jiro iyo cidda soomaaliya cidda magaaladan iyo dalka guud ahaan ku haysa xasilooni la-aanta ku haysa oo aad u istaagtaan nabadgelyada maxaa yeelay nabadgelyadu waa nolol weyn haddaad noo sheegtaan meesha ay wax ka jiraan iyo dadka dhibka wada ciidamada qalabka sida waxay u taagan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay magaaladan ay xasiloonidii iyo nabadeynteedii ay ku soo celiyaan si ay u noqoto magaalooyinka kale oo adduunka ee ka jira waxaan rabaa ugu dambeyn dowladdani waxay sheegtay saddex arrimood oo muhiim ah oo aan ka shaqaynayna oo qeyb ka ah la dagaalanka aan ka hadla hadda waxa weeye kow nabadiidka inaan la dagaalno shabaabka inaan la dagaalno iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada soomaaliyeed inaan la dagaalno tan labaad inaan la dagaalno musuqmaasuqa maxaa yeelay musuqmaasuqa iyo shabaabku annagu waxba nooguma kala duwanaa waa isku nooc midna dadka horu u laayaa midna musuqmaasuquna dowladda iyo dadka tartiibu maxaan ku raahdaa u dumiya tan saddexaad inaan la dagaalno faqriga dadkeenu waa baabaxsan yihiin dhalinyaradeenu shaqo la-aan badan yaa jirta oo baahsan waxaan doonaynaa in soomaaliya ay kusoo noqoto siday ay ahaan jirtay oo ah dhalinyaradu inay shaqo helaan dadku inay noolaadaan nabadgelyo buuxa inay timaado saddexdaas arrimood waxaan doonaynaa shacabka soomaaliyeed inay nagala shaqeeyaanba la dagaalanka nabadiidka argixisada la dagaalanka musuqmaasuqa dowladdu waxaad haysataan runtii priority-deeda ama muhiimadeeda koowaad ay tahay inay keento dowlad wanaag ay keento oo musuqmaasuq la dagaalanto shacabka soomaaliyeed waxaa leeyahay idinkuna nagala shaqeeya qeybta fakhriga way imaanaysaa haddii la keeno haddii lala dagaalo nabadgelyo xumaa haddii lala dagaalo oo shabaabka lala dagaalo cid walba cid iyo cid walba oo runtii soomaaliya dhibkeeda ka shaqeynaysa musuqmaasuqana lala dagaalo waxa weeye fakhri waa laga baxaya waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaal intaasi aanu kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii toddobaadkii tagay ee somali news t v idiin akhrinaysa anigoo ah farxiime maxamuud yuusuf intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kaleeta
waxaan kaga tagayaa dhammaan noogu isku duuban. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu.